waxaan imaka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga wadani nasiib daro saaka waa berigii xarunta waxa qabsaday ciidan shaqaali ka shaqeynayay kuwii masaxayay iyo kuwii xafiisyada joogay baa laga dareeriyay imaka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska inkastoo rasaas fara badan waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inay shacbiga la hadlaan inay taageerayaashooda la hadlaan ciidamada booliiska waxaan soo jeedinayaa waxa waajibkoodu yahay in muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajenda siyaasi leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabadiisaba ka shaqaynayaanu nahay marka taageerayaasheeda inaanu gaarsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay inaanu u warranaanu xaq u leenahay waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobolada xisbiga ee shanta ay hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay maanta qura maaha berrina waanu imanaynaa gobolada oo dhamina way isu imanayaan xafiisyadooda isugu imanayaan Somaliland ha noolaato dictatorku ha dhaco dictator yeeli mayno sharciga lagu tutay yeeli mayno doorasho la'aan yeeli mayno xorriyadaynu ku dagaalamayna u dhimanaynaa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh